bali yangu nidiye ukiami puzani mbada mbada Somali na haibi yogo ala wada eshiye ukiami puzani mbada mbada adada furay hananka spriyada horseda Adahi milada lahayo Adamba da boysi Ambalian kumiriye Ugami budani Imbadan Imbadan Somalina haibi yogo Kala wada heshiye Ugami budani بسم الله الرحمن الرحيم وزيرada xildhibaanada maamulka gobolka mudug iyo magaaladan darjaale iyo dhamaan wufoodina la socotay runtii waa maanta waxa sharaf noo ah inaan maanta halka ka dhaxdhigeyno laba mashruuc oo kala ah kordhin iskuulka magaalada oo sida wasiirku uu sheegay lagu kordhinayo galaasiyo iyo deyr iyo agab kaleeto oo iskuulku uu lagama maarmaan u yahay sidoo kaleetana waxaan ka dhagaxdhigaynaa halka maanta saldhig boliis oo isaguna aan rabno in uu ka qayb qaato sugidda ammaanka iyo horumarinta nabadgelyada labadaas mashruucba waxaan rajaynaynaa sida insha allah maanta waa la dhagaxdhigay isla maalmaha soo socdana way bilaaban doonaan magaaladan waxaan u rajaynaynaa horumar wanaagsan ardadaada iyo ehelka ku nool intaba waxaan rajaynaynaa un dowladduna si dhow ula socotaa wixii karaankeeda inay baahiyaha hadda bulshada haysata inay ka qabato siday u kala muhiimsan yihiin weliba magaaladan oo magaalo qadiimi ah oo dad populationkanu badan yahay waxaan rajaynaynaa in il gaar aan ku fiirin doono baahiyaha adeegyada bulshada u baahan yihiin waxaan ka mahad celinaynaa wasiiradda oo naga soo horreysay iyo wasiirka ruuxaddiisa waxbarashada naga soo horreeyey iyo odayaasha iyo maamulka degmada intaba waan uga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ay nagu soo dhoweeyeen waana insha allah maalmaha aan gobolka joognana waxaan hoos u eegi doonaa dhibaatooyinka deegaanka ka jira wixii hadda la qaban karana waan ka qaban doonaa waxaa kalena qorshayaasha soo socdaan ku darsan doonaa aad baad u mahadsantihiin